الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله والصحابة الكرام ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاشتع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. عشر كانوا حكب بلاد ما يعيدة تضبي استيتن اكمد صورة الحجر آخر كده. markaad aayaadka eegto hore waxay ka soo hadleen awoodo ilaahay oo dhammaystiran oo aan ka suuroobi karin insaan ama makhluuq. awoodahaasi dhinacyo kala duwan oo runtii ay ku saabsanaayeen baa ilaahay u soo xusay. awoodaha qaarkood waxay ku saabsanaayeen isbeddelka ilaahay uu ku sameeyey ummadihii hore kadib markii ay oggolaan waayeen addoonnimadii, markii ay garan waayeen xikmaddii loo abuuray. awoodda labaad ee ilaahay uu soo xusay waxay ahayd ta ku saabsanayd abuurka samooyinka iyo dhulka. awoodda saddexaad halkan ilaahay uu ku sheegayaa waxay tahay isagu uu iska leeyahay awoodda sharci dejinta, anna lahu sultata tashriic, awoodda sharci dejinta uu iska leeyahay. sidaa darteed cilmi samaawiya iyo waxy isagunbaa bixiya. markaa qofka xaq doonaya inuu meelo kale ku meeraysta maahe, waa inuu raacaa waxyigiisa. dabeedna nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkan ilaahay uu ku hadlayaa isagoo ugu gallad sheeganaya nicmada waxyigee ballaadhan ee uu siiyey ee dadka adduunyadan joogo badani ay ka qatan yihiin. walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay nebi maxamed oo sabcan min almathaani, toddoba kuwa soo noqnoqda ah, waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waa ku siinay. laa tamudanna caynayk, indhahaaga ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaanu ugu raaxaynay aswaajan minhu, qaybo gaalada ka mid a waxaanu siinay ha u hanqaltaagin. walaa taxzan calayhim, hana u murugoonin iimaan la-aantooda iyo rumayn la-aantooda. waqfid janaaxak lilmu'miniin, karabkaaga ama baalkaagana u dabci dadka mu'miniinta ah oo aad u soo dhaweyn. toddobada halkan ilaahay uu ku sheegay ee uu leeyahy waa toddoba soo noqnoqonaya ayaanu ku siinay nebi maxamedow oo ilaahay ugu manno sheeganayo. waxaa culimada qaarkood ay ku fasireen toddobada suuradood ee ugu dhaadheer qur-aanka, suuratulbaqara, aalu cimraan, nisa, maa-ida iyo suuratulancaam, suuratulacraaf iyo tawba iyo anfaal oo la isku daro, labada aan bisin kuu dhexayn oo la isku daro. toddobada suuradood ee axkaamta iyo nidaamka islaamka ilaahay ummadda u jidaynaya oo aada ugu fara badan yahay weeye. mathaanina waxaa lagu tilmaamay way soo noqnoqonayaan oo qisooyinkooda, xukumkooda, aayaadkooda aada bay isu shabahayaan. meel kalena ilaahay waxa uu kaga hadlayay qur-aanka inuu leeyahay sifadaas, allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaani, ilaahay waxa uu soo dejiyey warkii ugu wanaag badnaa waa kitaab isku eg habka u hadlayo oo isku lalamaan oo la garanaya masterka uu ka soo fulaya inuu meel keliya yahoon iska hor imanayn. toddobada waxaa kaloo lagu sheegay oo lagu fasiray labada tafsiirba waa suuragal. suuratulfaatixa markaad akhrido ama aada eegto waa toddoba aayadood kolka bisinka lagu daro. markaa midhka kale uu heliyaa waxa weeye mathaani lagu tilmaamay
qofku marka uu salaadii tukanayo maalinkii iyo habeenkii 17 jeer ama 17 ragcadood mid walba uu ku soo celinayaa faatixada waa suurad qofka carabkiisii muslimka ah cibaadaysanaya ku soo noqnoqonaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa buu ku fasirayba taa oo xadiis baaba kaga sugnaatay inuu nin saxaabiya ku yidhi suuradda qur-aanka ugu weyn ma ku baraa intaynaan masjidka ka bixin? Uu yidhi haa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda faatixada la yidhaah. Hiya sabcu lmathaani walqur'aanu alcaiimu aladii utiitu. Waa 7 soo noqnoqonaya ilaahay u sheegay, waana qur-aanka weyn la isiiyey. Oo runtii wax badan bay xambaarsan tahay mawduuca qur-aanku uu ka hadlo oo dhan, xagga cibaadada, xagga caalamka dambe aakhiro, iyo ummadaha qaybahooda axkaamta intoo dhanba way ishaaraysaa, waa ka hadlaysa. iyadoo haddaba nicmada aada haysato iyay dhicin inaad u hanqaltaagto cid kale oo mathal qofka ilaahay uu nicmada diinta siiyey inuu u hanqaltaaga maaha nicmo adduunyo, nuqsaan weyn weeye. Dadkan gaalada ah aswaajtooda ama anwaacdooda waxa aanu siinay ayana gacmaha ay ku hayaale kooban, haddii ay ku hami geliyaan oo diintaadii aada u tuurto waa wax la yaab leh. Kuwaa ka beri noqo, ha u murugoonin dadka muslimiinta, ana garabkaaga iyo dhinacaaga u raarici. Waqul waxaad tidhaa innii anugu ana nadiiru lmubiin, kii dadkan u digayaana. Wa anzalnaa calayka alqur'aan, qur-aanka waa kugu soo dejinay. Kamaa anzalnaa, sidii aanu ugu soo dejinay. Cala almuqtasimiin, kuwii qaybsamay. Alladiina, kuwaasoo jacala alqur'aana, qur-aankan ka yeelay cidiina qaybo. Fa warabbika, ilaahaagaan ku dhaartay nebi maxamedowe, lan as'alannahum ajmaciin, sidee u dhan yihiin waanu su-aali. Camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal weydiinayeen. Wadiifadaada u caddee nebi maxamedow dadkan, inaanad adigu adduunyana raadinayn, masaalix iyo madaxtinimana aanad socon, laakiin ummaddan waxa aad u caddaynaysaa balaaq baad siinaysaa, waxa ilaahay uu ka doonayo, waxay addoommo ku yihiin. Qur-aankana waanu kugu soo dejinay sidaanu ummadii horeba ugu soo dejinay, laakiin ummadahan horaa ilaahay uu ka warramo waxa uu yidhi waa muqtasimiin, way qaybsameen. Yahuud iyo nasaaro wuxuu sheegay rasuulku sallallahu calayhi wasalam, qolana inay u qaybsameen waa yahuud ee 12 qaybood, nasaaraduna 72. Cudur ku dhacay buu ahaa qaybsankaas. Iyagii markay qaybsameen ay kala tegeen ayaa qur-aankii iyo wixiigii lagu soo dejiyeyna ay ka dhigeen qaybo. Waxay u qaybinayaan intaa kuma camal fari kara inaga dhiga, intaasi way nagu adag tahay, intaasaa inoo sahlan, 30 bay ka dhigeen. Wixii asraara ama ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifooyinkiisa way qariyeen. ilaahayna wakiilaha, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, war waxyigii laydinku soo dejiyey qaybna miyaa qaadateen, qaybna miyaa ka tagteen? Haddaba labadaa cudur ummaddana ilaahay uga digaya inay qaybsamaan sidii ku dhacday yahuud iyo nasaara, waa uga digaya ilaahay. Waxaa kaloo uga digayaa waxyigooda inay faraaro u yeelaan oo ay badhna dhigaan, badhna ku dhaqmaan. Ilaa waa shay aan kala hadhayn, diin kaamila weeya, ilaahayna uu dhammaystiray, ay tahayna in markaa sida ay tahay runtii la wada raaco. Udkhuluu fi silmi kaaf, sidaa ilaahay uu tilmaamaya diinta wada raaca ayuu leeyahy. Marka inaynaan kala reebin oo waxyigu siduu yahay aynu wada qaadana waa mid waajib inagu ah, daruura bashariya, innagaana uba baahanba. ilaahay waxa uu leeyahay su-aal baa ka dambaynaysa kolka. Midka kale jira ee runtii lagu fasirayna waxa weeyaan muqtasimiintaasi quraysh bay ahaayeen bay leeyihin fasiriinta qaarkood, oo had iyo jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wufuuddu ay imanayaan xajka, waa cahdigii maka ayaa intuu yimaado xajka ayuu dadka u bandhigi jiray dacwadda iyo xaqa ilaahay uu ku soo saaray, kuwa u noqonaya markaa jihooyinka kala duwan. Waxaa dhacday dabaatii bay ogaadeen 10 dariiq oo maka soo gelaya bay isu qaybiyeen. Kolkaasay yidhaahdeen hebelow istaaga halkaa, hebelowna halkaa istaaga. Waxa aad dadka gaarsiisaan iclaamka jiheeya oo ninka idinka hor iman doona waxaa idiin shoogi doonaa waa mid been sheegayo annaga naga mid ahe, ha rumaysanina, sidaa ku dhaha. Markaasaa ilaahay wuuhi kuwa muqtasimiinta ahi ee sidaa hadda u qaybsamay waa kuwaan ugu talagalay qur-aanka, qur-aankana siday qayba uga dhigeen sixir iyo faalniyanimo iyo waxbay ku sheegeen. Su-aal baa ka dambaysaba ilaahay uu leeyahay, fastac nebi maxamed, oo waxa aad qarxisaa ood caddaysaa, bimaa tu'maru, waxa lagu farayo. Waacrib cani lmushrikiin, kuwaa gaaloobayna kasii jeesa oo dhag ha u raaricin. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annagaa kaa kaafinay buu lahayn.
الذين كواس ويجعلون مع الله إلها آخر إلهين إله كليل عبوديا فسوف يعلمون هدو بيوغاندونا وحقارة رسولك صلى الله عليه وسلم انت انا آيات داني سود دقين قدام بيس آيات قدام بيس كميدة سورة الحجر آيات دافريس سقاشنات انتي كهوريسي دعوة ديسو واي سير بيهي وضاد كالاقوني هي قريها يسي قوني بوشيغي لكن مرك آيات كاني سود دقين بلاقي سياد بوسي ديري وحا وكشيغي تري فقارياش قوبها اللي اسوي مادو marka fastaa bima tuumad istaa waxa way quraarada in halka taale buuran marka la kala dilaaciyo ay qaraxdo ee wixii ku qarsoonaaba dabada yimaado way waxba ay ku qarsoonaan ee warka u cadeey dadka horab wax ugu ma qarsoonayn laakiin arrinka dadka u sheegaysay balaaq iyo xaq si cadee mushrikiin tan ka sii jeeso hadal kooda iyo uu ku diiq gelinayaan ku moral jabin ilaahay baa guubaabinaya نبيك عليه الصلاة والسلام قلبك أنا أرسايا دقنا شسينايا إنو أهيلينينا أقبو شارينيا مركا سايلها وحور إنا كفيناك المستهزئين ويكو دل ليلين وانقا غفلان الوليد بن المغيرة العاس ابن وائل الحارث ابن الأسود ابن عبد يغوث كوا صولم بيكم بذهايا مركا رسولك صلى الله عليه وسلم واهباري sida darteed ba ilaahay waxa uu ku saleeyay cudurro kala duwan qaar ba jirkoodu daatay uun sida aanu iris ku gali karin iyo kansal ayaa ilaahay jirkoodi uu ka dhigay uun mara ay siid lagu shubay oo kale qaar ba bahala cuneen qaar ba nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka indha tiro goblan ka dhig oo habaarkii sidii ugu dhacay ilaahay ba kaga filaday waxay aayadu la mid tahay aayadii kale ilaahay wuri wallahu ya'simuka minan nas ilaahay ba dadka ka ilaalinaya مستهزئين تاسوحا ويكو إله إلا عابودة يا إله كلاها اللو بيوغان دونان ودي مروال بابا المرين تاذا جميل بوطالة ولقد نعلم وان وغانينا نبي محمد أنك يضيق صدرك هذيك اللاب تاذوين عريري قليس بما يقولون هذا الكي أرانا يندرادي فصبح بحمد ربك إله هكو تصبح صادق وكدر أيام هدنق إلهي وكن من الساجدين وحانات كمد نقطاكو السجود سن واعبد ربك إلهك عابد حتى يأتيك اليقين إلى يقين تؤيكو إمانيس وحيابا إلهي وفر يا نبي عليه الصلاة والسلام وانو سبرسين يا ودهرق لنا يا رسالة دانين سبر بدن بحان تهيب وفر يا كل كاسا إلهي وللاب تادوين عريري قليس وحاد الله دو دا إيا قول كو دينا تك عريري قليس وانو أقنح إبا إلهي ود ضباها عريري قلين وحا آتفوشا markabka sabirka si aad musiibooyinka u dhaafto waxaad ogaataa inaan gacmo furan lagu soo dhaweeyney manhajkan ummada aad ku taqiirinaysid ku bedelayso kal hadaan la timin waxa aad tahay qaadataa tasbiixda iyo xamdiga iyo sujuuda saddexda arimood waa sahay weyn ruuxdaada quwo u kordhinaya aad ku fulin karaysaa hawshan weyn aad wado cibaadada ilaahayna wad ilaa yaqiinto ay ku imanaysay geerid marka yaqiintani waa geerida siduu nabigu balaha calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo oo dhintay ninka hebel yaqiintii baa u timid khayr baanaan u rajaynaya laakiin maaha sida dadka qaarkood aaminsan yihiin ilaahay caabud ilaa cibaadada lagaa kor yeelayo oo aad garaado goynayso darajo gaarayso taa lama sheegin inuu qofku garaado goynayo cibaado laga daynayo may dhicin waana tafsiir taxriifu lmacna ah oo markaa macnihii la bedelay sida firaqa munxarifka ahe leexsana ay ku fasirayaan ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso mowdku ku imanayo sidaasaanu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xataa sarajooga ku tukan kari waayo fadhiga ku tukanay nin saxaabiya oo xanuunsanaya wuxuu lahaa sarajooga ku tuka haddaad kari weydana fadhiga haddaad kari weydana dhinaca qofka caqligiisu intuu daaimsan yahay cibaado lagama dhaafayo ilaahay baynu baryaynaa inuu khayrka inoo sakhiro iyo camalka saalixa kuwii sahay qaatana uu inaga yeelo درسكو هالكاه نوغو جوغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله وبركاته الله.